بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وحن سلام يا امه الصوماليه ملك استاي جوجته وان كو سلام يا سلامت السلام كو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلامك بعد وحن سلام يا امه الصوماليه ملك استاي جوجته وان كو سلام يا سلامت السلام كو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان ما انت لايف كان انو كو سابسن يحي ارمه فربدان او اه حساسيه او اي كمديهين شنطه قاردود يا صوماليا شنطة قاردود يا صوماليا كمديهين ان انت اللي سوق لي يوح انو كو بلابينا ان سيدا انو اوغن هاي هدانو ان هاي ساق ان داقن كينا قلو مي او هبليه ان ميريا هاي سيقات شوابيا او اي عاي سعاي يعني سيقات شوابيا وحانا ايان دراه او غو عان وحاي اني سوق عايان ميريا مامولكا انا بيحي ninkii buuga caarka ku qoray ee wasiirka warfaafinta iyo wacyi gelinta dhaqanka ee buuga caarka ku caayay markii habli u jawaabeen inuu maanta hablo kale ku soo diray oo ay qabyaalad ugu heelinayaan hablihii lagu caayay taasina waa ayaan darro waxaan oo la caar baa tihiin ilaahay ka baqso dahaad tihiin miriyaha isaga jawaabaysan iska daayay idinku eeda ma lihidin eeda wax leh maamulkaas ku kindiraya waxa kale oo ayaan daraa guurtidii tiray waxaan xukunay buuga oo waa la gubayaa walaanka waxa laalay wax laga qabtay aan jirin taasina dhibaatadii leedahay waxa kale oo jira dhaqamo xun oo meel laalay meel ka yimaadeen aan la garanayn oo ummadii Soomaaliyeed koona to koona la soo galay way ogtiin gaalka ayaa waxa ka dhacay inanta yar ee la kufsaday ee la dilay aan waxa weeyaan caruura laas aanood laga xaday ayaanu maqlayna waxa weeyaan dhaqan xumo dad carab ah ee Pakistani wax aynaan garanayn ayaa maanta aan dhulkeeni hareeyay oo dhaqankeeni iyo Soomaalnimadeen iyo dadnimadeeni baabii taasina waa taa aan inaga oo ku bilaabi doona shirkeenan live ka maanta waxaan ka bilaabayaa oo aan idin ku bilaabayaa qodobadii موسى بيحي و بوري مكا تشيدي قطبة داسي واحد دابا سعوتي ان دالي يرادا قل تشوق ايا قربة تشوق اي امد السومالي لان ايا تشدي واحد كو تشدين اني شعب كودة بدبادية شركنا لغو قبطو مقالي دا بوري هسايا شام مامو كاينا بيحي وكور هلاي وحو اوكحيي حسبيقي كلمية ويلي قدوميها لغو دورانايا aan wax gudoomiye lagu doortay aanay jirin halkaas oo uu aflagaado bariyo ah uu ka jeediyay waxaan u sheegi lahaa shacabka Soomaaliland haday yihiin bari iyo haday yihiin galbeedba in aan reer barina wax allaale wax u qab bari galbeed u qaba aanay jirin reer galbeedna wax allaale wax bari yiri aanay jirin ee fidmada maamulkaasi wado uu ka jeediyay taasina waa taa waxaan kale oo aan u sheegi lahaa shacabku inay walaalayihiin inay yihiin dad masaakiina dad canshuurtoodii la cunayo dad la isku dirayo waad ogeydeen sidaa u ogeydeen waa ogeydeen ceelaf way saddexda sannadood wixii ka socday maanta waxbaan idiin sheegayaa shacab yahow masaajidaha cagaf cagaf yaa la mariyey togob la baabiyey magaalooyin baa la rafacay maxaa loo rafacay waxa loo rafacayay in xoolo iyo beero laga sameysto oo dad ajnabi ah wax loogu qabto dadka meesha degana ee walaal aan la isku diro la barakiyo taasina waa taa talabaad xirsi cismaan iyo ciise muuse la isla dhaco magaalo yar oo ciise muuse oo xirsi cismaan ku dhex taala ayaa lay degma lay ka dhigay say isu dileen habar jiclo iyo ciise muuse way ogeydeen berbere iyo agagaarkeedii meel walba waanu ka daba shaqeynaa oo shacabkii iyo cuqaal nadiifa ayaanu wada shaqeynaa waa ogeydeen bahar arsame iyo qayaad guutadii 112aad ee kala dhex taalay in laga kiciyey markay waxba uga socon waayeen waxa la yimi galbeed oo watasalal waxa laga wadaad aragtaa iyo dhulka lixdan magaalo ee laleeyay meel heblay qabanaysa iyo meel heblay qabanaysa iyo masaakiinta la doonaya in la barakiciyo dhulkoodana dad kale oo meelo kale ka yimi la siiyo taana waxaan oran lahaa in shacabkaasi aanu isku dilin
أنت ود الدكتابة وحوضها ليه ضهي وأيك الدكتور هذا وأيك إسكال عليان ما ملكاف في مضوضة وإن بيحه وجامين يجينا كاي and تاسينا واتا تاس قدر كنا صدق هذا وحويه بشي لون شريش إسا أو نقطي أرمو نقطي أو لو أبتريه مكجد إسا بل إلهي بان كوكو داري دير بالللي هي يو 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 أرمو إنو نهاي دير كو وحي ويان تريد والا يقانا وادد كونفور ديگا إتوبيان ديگا بل إسا قو ميشانا دير كو نقطي إي آد جد إسا كو سوك شاد أرمو كو كشي بل كشي كي وحان إدر أرن لها isaqo fidmadan aa umada ilaahay la dhixmareysan hada dir wax ku qabanaysan ciise dagaal baa ku socda reerka ciise loo oran jiray dagaal baa ku socda dir hada wax ku qabanaysan ciise wax u qabtay aan taasina waata Ethiopia maanta in dir iyo daarood loo kala guro maaha waxa weeyaan magaca Soomaaliyeed inuu noqdo marka ugu horeeya muqaddas meel taagan marka magaca Soomaaliyeed meel ku taagan yahay marka dir iyo daarad waxa toonaysa ku isticmaal bal marka se dir aad tahay ee aad tikray raacdo ee aad daarad adiga tikray wado laysan soo adigana ku iman maayo waxaan idin ka digayaa umad yahay Soomaalida Ethiopia intii meel wada degtaaba maalin wax ku wada lahaadaan taasina waa taa qodobkeena saddexaad wuxuu yahay Somaliland iyo Somalia sidee wada hadlayaan ba taa lamaan taas shacabkan ayaan u dhigaya balse fikradayda ka soo deynaya moqof qof baynu ugu tagnaa ma chilib chilib baynu ugu tagnaa ma reer reer baynu ugu tagnaa ma degan degan baynu ugu tagnaa ma gobol gobol baynu ugu tagnaa bal sidee loogu tagaya waxa loogu tagaya ilaa dawladdan waad aragtaane ma metesho Somaliland oo waata kala gurtay iyada bari iyo galbeed kala saartay ee sideed xaafadood ee Hargeysa kala saartay ee xaafadna Argagixiso ku tilmaantay xaafad Axmed Dagax markay wax qabsadeen Argagixiso ku tilmaantay dawladda noocaasi ee tiri wixii xagga ka xiga waqooyiga ee Hargeysa ilaa iyo bari waa jahiliin deemo ma tiri kartaa Somaliland taasina waata sidii loo tagay lahaa shicib oo idinka idin taala waxan kale oo aan uga digaya uqaashan ama inay siyaasiin noqdaan ama ay dhaqanka ku noqdaan labadaas ka dhaxayn mayso ninkan uqaasha iyo islimadan madax ku tiyoobay ee siyaasadii sida ugu maran ama ina dhaqankiina ku noqotaan ama ina siyaasiin noqotaan oo shacabkani u sameysto uqaal dhaqankii iyo diintii u haysa waayo waxaad arkaysaa isirkii dhamaayay reerka loo doortay oo dawladdi u ololeynaya reerkiisina kiis lagu leeyahay aan taasina waata wax kale oo mucjisa qodobadiina bihi u boora ma ka jeediyay ayaa waxay noqotay la yaab afgalajiid argagixiso amanka aan waxa uu yiri hadii aanu nahay galbeed sida ay saasan yeelo isuma baa arko ninkii inuu madaxweyne Soomaaliland yahay wuxuu soo arkaa inuu yahay madaxweynihii buurta kala jeexan oo kaliya taasina waa taa wax kale oo idin sheegi lahaa askarta ciidamada la yiri waa qaran anuu qaran yihiinna qaran maayo aan waa ogtihiin inaydan mushahar 3 bilood qaadan waa ogtihiin inaydan haysan dayactir waa ogtihiin inaydan dawo haysan inayda wax alaale wax haystaan jirin waa ogtihiin inaydan saad haysan oo aan rasaastin iibisan oo aan masaarif sataan qaar qoryahoodiba ka raamayin cid alaale cid la difaacayaana aan jirin oo masaakiin guryahoodii aad tumatiin waxaan idan oran lahaa nin walowba qorigaaga dib ula soo noqo xaafadiina la kaalay oo beeraha aan nabada aad nabadaynaysaan wax allaale wax idiin hayaa oo wax idiin yaalla halkaasi aanay jirin
أنا والله هذا سات كنا هلكوا يلو ونوجنا هلك وسات كوا يلو ونوجنا إذا كم في الله أنا أقول إنت أو دافع مايو وحن أشيء له هيو كريهون إن إسكت صدر إيران أو نم وليبا عن هلك كسي راجن قريبي ستي بلا صنع قدر حفدي صلي ماتو وأي واحد قرنوا الدفاع يمشي روت على صار يدك بري قلبي الله كلا دقي بل ما بري بدفاع سمس قلبي إذا كبس إذا كابني دين دي إذا ما يو قرن مده وينه هني بروح أكون بدئي حق بل لا بد قيلا قيلا دي براعصة ما قلبي بدفاع سمس بري سنة يا بيلها ولا لا هاي صارت أنا وحنا والله يا ودنا شيء يا الله سكوك يدري في الدم ده هرجيسة كصعطة إب سديد حافظه ده هرجيسة سكوت طيب سكير عليه إذا كنت شرط كت الشرط كت الشرط أو يان ليني لسه قرين منافقته and قد بدي سوى حكم بده هذا إنه هو روسي صعنه وين يرى كتمي بركة and برعاء كتمي أيه وحين السؤال هنا بيحوي دي السؤال واحد ترسام القيف سجي يعطون هاي عبد الله عرب وهم ما هينه ما سامي جاي وحوجو شوابي علي بقربه وين ولا الكاي ودي إلى يا رب لينا بيحيا وحسي سمعت تكشيك عرب وح الله له هو خبر متشران طول مياه ما قرن إسا وح كلو حيران عدم صني وأنو أجن هاي أو حن صنا يا أو شرف إما كده سكرات قوة أو أسكرتي قرية هاي لنا عدي حن رتو دل عصن تاي وح الله له يكون دعاء إن بيحيا هذا لقوه يستيقو وأنا تورنا ودوجي هريه بريه لقوي عرب قدرتي سيسكت ده أيام قرر الله تابنا وقبيت نكانا هلو سعلي حرمي ديسي إسلامك and تاسنا واتا and وحكرا أوتشرة and مانت وانك هادلينا and حسبك كلمي مركبور مكو قباني and شرك حكم كي الدولي قهاء أياك قيب قلي هداي تاي تليه بليس هداي تاي تليه ملتري هداي تاي إن قدومي محكبات بالوعي هاي مكاي اللو عشكتوني إلا هو وضع خلمية وحي بابورتا كالتشي حمبا يكشاي بليا اللو إرقوني مركي تشانا كي عيدا كبوليسك و خلمية النقضي إيه تشانا كي عيدا كقرن و خلمية النقضي إيه محكبات قدومي محكبات و خلمية النقضي حقا يلا قمانا إياه مركا مركا وحن إدين شاقي لها مانت نمي هو ان سومالي لا وادركتان هلك اللي نكلا مرينا يو شعب كان الله هضليا وادركتان هلك اللي نكلا جي قبيالة دوحة اللي نكو كلا ساري هلك اي مريسو ان سيدا اي اصعطو وحن إدو عرن لها شربالة دقبصدا او عقاشن هدي سياسة دكو مالتي عقال نظيفة تير ولو بو سوكتي نكا وحقرت كا وقرن سيرير كينا بجرة رقا وحقرت كا ووكتي reer walowba wax garad kaaga dalbo oo wax garad kaaga wax tirada tali oo meel isugu kaalaya oo ama beele u heshiye ama gobolo u heshiyo meel isugu kaalaya oo badbaadiya shacabkan inaan intaas civil war ka dhicin nimankana waxay ururinayaan civil war intaas ay u saaranta civil war intaas ay u saaranta meel la qabanayna mid tolo kala qaxiya maanta aan taasina waata talabaad maanta hadaynu gadhasan noqonay Britain maxaynu noqonayna bal maanta gadhasaynu maraynaay oo oromaynu noqonay Britain maxaynu noqonayna dad jira oo jiray oo joogay oo baynu nahay Soomaalina shaqo kubaneen qaar ku ka yaabi shaqte waxan kale oo u mahad celinaya maanta dadka shacabka Soomaaliland ee ka dagaalamay ee ka dhidhiyay dagaalkii badda lagu soo qaaday Soomaaliyeed ee yiri anagaaba ka dagaalamayna hadii konfur dagaalamay weeydo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalnimaduna waa sidaa iyagu wada ka dib barbaray difaaciyan waad aragtaan wax marka waxaan isku hayna waa meesheeda laakiin samant marka Soomaaliga soo qaado horta marka ugu horeeyay weynu noqday muqaddas Soomaalinimadu waa ku wada atirsana waxaan inagu isku hayna meesheeda halkan ino dhig laakiin marka maanta dib iyo daaro la isku kala saaro dib iyo daaro marka maanta la isku kala saaro ee berito Soomaalnimadii halka lagu tuuro maanta waxa weeyaan marka ugu horeeya Soomaalnimo marka xigtana dad iyo daarad waxay wada leeyeen ay wada yeeshaan
marka in ma rag doonaya oo ku adeeganaya ismo ku adeeganaya oo xumaantu la talax tagtay waxaan uga digi lahaa inay ka joojiyaan shacabka Soomaaliyeed waxay ku wadaan matalan heerka la yiraahdo geri dagaal baa ku socday daarood hadduu nafu hayo wuu ka celin lahaa wax laale wax laga celiyay ma jiro ciise dagaal baa ku socda dirra waa la sheeganaya waa halkana la wareegaanisanaya in laga joojiyo shacabka la barakicinayo ee mar walba loola tegaya munaafiqada ee qabyaalada lagu kala gurayo marka ugu horeeya soomaalinimadu waa inay meel taalaa oo muqadas nin walba ka go-anta marka nin walba meesha u baxayo isagoo baxaya qoladan somalilanderkana waxaan u sheegayaa isaaq ee tohraata xabashida ahayd ee migista la socotay ee tiika xigtay malis la socotay ee maantana abiin la socota ee saa dambena wax kale la socon doonta bal horta yaa tiino abta sadaa yaa tiin ma soomaali baa tiin ma kuukaa yaa tiin ma waxaan iminka laydin qora yaa tiin malbaxaa tiin ilay nasabadii iminka guurtee maxaad isku sheegaysaa markaa dad jira oo isaaq la yidhaahdaan nahay oo halkaa ku noolaa oo jiray oo joogay markaa adeer anagu gidhisana ma nihin gadhaasana ma nihin gudhuufana ma nihin kadhasana ma nihin dalaahoonna ma nihin cid kalena ma nihin dad isaaqa baanu ka daaya fidmada cuqaashaa daalimiinta ee waday waan idin arkaa haddii kale waa idin wada abtirinaya ka daaya shacabkan waxa lagu wado ka daay taasina waa taa waxaa timid saxaafadaa timid tacaddi fara badan baa lagu hayaa saxaafadda oo facebook wax ku qoray journaaladu wax ku qoray oo sidaa loo baabiinayo sida home cable wixii ka dhacay marku suuqa waaheen tagee waayo suuqa waaheen ayaan maanta idiin sheegaya yaanyada soo gasha 98% muuse bixi baa loo dhulka dadka ka qaaday marka waxaan idiin sheegayaa inantii isaga ee ninku gacanta saaray bilayskee ilkaa ka qubay xaqeedii ninkii dhibaabeeyey haddaan maxkamad la soo taagin wixii meeshaa ka dhaca inaan bixi baa geystaha ogaado caarka lagu durdurinayo iyo ninka lagu yidhaahdo aadan sunni haddii faraal laga soo qaadi waayo uu jeelkaa wax ku noqdo tiisiba ku noqoto inaan bixiyo xaafadaada lagugu imanaya way dhammaatay waanwaani way dhammaatay kacdoon shacab yaa wallaahi idiin imanaya oo billaahi idiin imanaya oo tallaahi idiin imanaya oo shacabkan waanu kicinayna oo waxa lagu wadaanu sheegayna dekadeenii berbere kusoo gabagabaynaya dekadii berbere ayaan kusoo gabagabaynaya marba markab chinis leeyahay oo ka kulumaysanayo leyd meel ka soo shida ayaa waxaa la yidhahdaa wakaa kii qalabka soo sii shacabkan beentaa laga daayay taliskii ciidanka ee aada og tihiin wax allaale wuxuu ku kiraysan yahay iyo waddaa laynagu siiya baa layidhi ninkii ina cali shire loon shire ee dee qaaday isagiyo maxamuud xaashi bent ee jambiyanka bent yaa ayaa wuxuu yidhi waa digii ogaa dee uu ninka soo kaxaystay dilaalka ee xagga dambe madaxtooyada kasoo geliyey uu yidhi wasiirka arrimaha dabadda gini sawd baan wadaa markii laga bedelay wasaaradda arrimaha dabadda ee layidhi war waxaan xaggaad kala timi ee meel kastaba la eegay sababa dilaal gini sawd ninkaasi deganba marka waa ninkii lahaa wadaana lagu siiyey maada marba dhagax yar meel hala dhigo oo la yidhaahdo waa tan oo wadadana waxay isku xiraysaa wa jaale iyo ceegsaar waxaan kusoo gabagabayn lahaa mujaahidkii ciidagalo weyne ayaa ka dhaqaajiyey maanta wuu ka dhaqaajiyey wuu iskaga tegey faysal yaa waa raggii naftooda usoo horay meesha markay iyagu xagga dambe ay ka hadaali jireen taasina waa taa markaa shacab yahow waxaan oran lahaa ama caare ku biira ama ciil la golongala qoryaha la qaata haddaan idin sheegaya wax hadhay ma jireen wax hadhay nimankana idin la hadhayn ma jireen haddii ay doonayeen wanaag waa in shacabka faraha laga qaadaa oo xornimadoodii loo soo celiya oo saxaafadooda loo daaya oo qof waliba aragtidiisa ka hadla qof waliba ma ninka saddex iyo afartan iyo iyo lix iyo toban isu keyn kari waayey 99 ku sheegay yaa ayaa waxay layidhi nimankan idoog nimankan ogaadeen ku dee mahmahaa bixiya ninka ariga kala quustaan bay geela u diraan idoog
تيبين هاي ستار يا تليا أمك بيها تليا أمك بوها حتى تليا إن مو قارين إن تليا قيبين يتليا قوتتون من النافجير بوها نافجير من الصحن كوها لبضة كورنيت كاودي مركا دوا دركتان أنا وحي عند الله اللي هو عند الله اللي وحن ودي شجعنا ودي شجعنا ده أما قبيلة ده سيد كتهم وينات أما شعبي ولا لوب أو يان لا يسبوك يندري أوضل وهو يدي سمايسي سومالي لان بورني ما أنتنا إن لغو كلا فرفر سومالي لان تي أي مادين ده وحوي يان وح لاطل قارن كريه ماها إن وح لاطل قارن كريه ماها وحويان هو يدي سومال لانستي صدح دبلود لفردي قورت ده ما أنت فردي ده لغو سمي مركا واحد اللي كيكت تغيى وان سؤالها انا اسود دين إنسان ان شاء الله بسم الله الكريم حسن علي حاشي حسن علي حاشي كسر دو عيناشي حسن علي عيناشي سؤالها وحي سؤال حيا إن شاء الله بسم الله الكريم أنت إنه كجارنو سؤالها وحي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أدانكو سلامة يا مجاهد. واكو سلامة واكو سلامة. أدان مدانكو دقيسن شري وعن الأدانوكو عقل لانتا مراوانيك كريا مير قبابان سناهدا. ما شاء الله. مراو أقول يعنوكو حق هرانكو مريا يعني عدالة إيو ويغا يعني داد نمادة لها نقن كلها أقون تلها ويا أرق نمادة لها يعني بلا آذن كو وحباد كو قياح إستاء وحد كو قياح إستاء رنتا واحد اللي راهدو وي رنتا يعني ودادك واحد كو قياحا كو دعا إيا رنتا إيا عدالة واحد وي مركو هرى عدوغو نيس صدح داس بكل أنو حقايقا كو على مقصن ياد كميت هاي قف كينو داعدو كان نقدا waxa uu ka hadlayaa ayaa muhiim ah daacad kaliya waa honestly gaaladu yiraahdan waxa doonta aqligaagu ha yaraado aqoontaada kale ahaan maadi iyo diiniba haday doonta yaraato laakiin ka ilaahay ku siiyay waa aad ka muhiimka inaad daacadu kan ka noqoto indhahaaguna ay aanay muraayad gariin gashanine aad si dhexdhexaad ah umada waxa way ay qorsa muhiimada koowaad waa taas iyo aqoonta ilaahay umada galiyay dadka lagu min qiyaaska dadka lagu qiyaasana waa midka qofkaasi daacad buu ka yahay waxa uu ka hadlayo waa intaasun kulli arimahan aad ka hadlaysan dhowr goor baan ka hadlay 23 sanadood baan ka hadlay arimahan waxaan u maleeynaa aanu ma garanayo kulli laakiin 1993 ayaa nin wasiir ahaayo noogu yimid dalka Yurubta ayaa su'aalo weydiiyay سؤالها ويديني وحن بيهاينو وحا ما انت تاقنو بيهاينو وين ان وحن ويديو كليا ورسو مالي لانبا كودا واغدين وحن اتنا اهدين دادك واللين اقوانسان ايا دولد بينو لهان يو انتاين اقوانساتي عبد الرحمن تور نوان دقيستو وحو يلي وارعاي نفضر هالكا قادان نو ماركو عاد السبب مريا بي بي سيدو وريسان ايسي burad dhexdeeday sagoo kale war ma arheen aanu umada Soomaalidu waxeedii dhawr halka la nimaadno safaaradii u yeerno caasimad ku meel gaar ah ka dhigno
dadku hadego ha xoolaysto adduunyada halkan ay isugu timaado wixii wax haysta isagana waan dhegaystay waxaa ninkii weydiiyey war miyow wax malaa wanaagsan dadkaa leedihiin dowlad bay noqono calan baynu qaadanay oo xerni baynu qaadanay oo UN bayna aqoonsato ingiriis wixii nagaga tagay innagoo xadle malaa maanta waxay ka wanaagsan inaad dadka runta u sheegtaan haddaa maanta halka saxa qaban weydaan in badan bay ummaddaasi labaatan sannadood iyo shan iyo labaatan buu cabdiraxmaan tuuru qabtay oo yidhi idinkoo halkaa taagan ayaa lixdankii toban toban baa u tagteene idinkoo dareeraya idinkama tegi doontaan waan garanaya halkan la dhan uu ka yidhi tiibay horta taagantay maanta malaa saddex sannadood baa ku koray afar sannadood yaa ka khaldamay horta dee dadka anugu maalintaa waan yaraa runtii da'deedu aad bay u yaray laakiin taariikhdaan hayay oo ta runtaabaan hayay marka dadka haddii runta loo sheegi lahaa maanta halkan may taagnaadeen wax kale uga wareegi lahaayeen horta inaad ilaahayd qalbigaha kuu daayey waad ogey eeg markaad la doonayo in maamul ama wax la sameeyo waad ogey waxa weeyaan waxbaynu wada samaysano wixiibaa waddadii loo sameeyey laga duwan reer waxaa notay nimankan isaaqa la yidhaahdaa inay go'aanna ma doonayeen inay dal noqdaanna ma doonayeen ummaddii kalena waa mashquuliyoono qulun bay dhex geliyeen ta dhibaatada meesha ka socotaa waa taa iminka nin samarona ama nin hartiya hadlaya faqash baa lahayd baa leeyahy waxna waa wada leenahayna leeyahy sidee baa markaa wax loo wada yeelan karaya ama dal loo wada yeelan karaya markaa in xabad xabad loo kala dhaqaaqo ayay noqonaysaa iyagii baa iminka saystaba horta haddaad dib ugu noqoto berigii ingiriisku joogay haddaad dib ugu noqoto 1954-kii haddaad dib ugu noqoto markii dowladaha hoose la sameeyey iyo deegaameynta laba goor bay kala ahayd iyo markii dowladaha hoose la sameeyey 59-kii ee baarlamaanka la sameeyey iyo deegaanka markii la sameeyey horta waxay kala ahayd taariikho sidii lixda degmo markii la bixiyey loo qaybsan jiray wax laba degmo iyo lixdan iyo shan isaaq baa lahaa laba degmo iyo soddon iyo siddeedna waxaa lahaa dadka kale afar iyo toban bresen ama boqolkiiba labaatan ama shan iyo toban bay dheeraayeen marka dadka kale la isku daro boqolkiiba shan iyo toban keliya dheeraadeen maanta marka maamul la yidhaahdo inta isaaqa sheegataa eg labada degmo waxa weeyaan waa meesha la yidhaahdo awdal marka sab dhistariga laga reebo dhistariga kuwii ahaa laascaanood iyo meesha la yidhaaha ceerigaabo oo ay haaf deganaayeen burco oo ay sab dhistari ku lahaayeen buu hoodle yacni intaa marka la xisaabiyo waxa ka soo hadhay waa burco oo rubac kaga go'an yahay hargeysa iyo berbere ahayd marka rubaca waxaad dheeraadka waxaad ku qaadanaysaa burco oo rubco kaa dhiman yahay iyo labadan degmaad lahayd horta intaasaa la kala qaadan jiray maanta boqolkii sagaashan iyo siddeed baa beesha dhexhaysta wax kasta oo la yidhaahdo wax kasta oo xukuumad xis waxaa doontaba keen ciidan keen customy wax allaaliyo waxa dalka ka jira ee maamul la yidhaahdo ama mid shicib oo private ha noqdo ama hay-ado international ha noqdo hay-ado ha noqdo maxay tahay qaramaysan ha noqdo waxaa doontaba dheh boqolkii siddeetan sagaashan iyo siddeed bay beesha dhexaysataa waa boqolkiiba boqol waxaad ku darsata wasaaradda loo dhiibo labada wasaaradooda ama saddexda wasaaradood ee loo dhiibo waxa lagala baxaa caloosha caloosha waxa weeye macnaheedu inta incomku soo galo ee dhaqaalu ka soo inta imkanku ka soo gala wasaaradda waad imaqlaysaa wasaaradda inta incomku ka soo gala lagala baxo calooshaa la yidhaahdaa ayaa madaxtooyada la geystaa dabeedna qolofkaa looga tagaa waa markii ugu horreysa adduunyada ay dhacdo wasaare caloosha lagala baxay oo madaxtooyada la geystay intii incomku ka soo gelayay oo qolof laga tago waa markii ugu horreysa adduunyada ay ka dhacdo haddaba bal dadkii kulahaa shalay eed guryahana ku dumiyey
ee dalkan ku dumiyay ee 200 sanado dhiseenay ee inagu lahaa qabyaalad baa la inagu hayaa koonfur baa ina dhacday cadaalad darro qabiil baa ina haysta maxay tahay eex baa la inagu hayaa bal waxaynu samaynay iyo waxa ay Soomaaliya samaysay ra'iisul wasaareynu ka noqonay dhijeeyada ugu qaalisan inaga lahayn wasaaradaha ugu qaalisan inaga haynay gobollada inaga haysanay ciidamada kuwa ugu badan inaga lahayn ee saraakiisha liisanada baayac mustariga inaga lahayn shuuciga markii laga dhigay inaga waxa kaloo dhan waa lala wareegi inaga xoolihii laynagalama wareegi Soomaaliya oo dhan baa dekeda berbera loo xidhay ta boosaasa la xidhay ta xamar iyo ta kismaayana inaga looda ka dhoofinaynay 1979 waxa layna siiyey waxa layna faranka furuto free dekeda oo dhan waa la soo xidhay berbera oo kaliya milyan isba boqolaal baa noqday kumanaan dumar iyo ragaba tijaar noqday waa markay inagu lahaayeen hal nin hadday ii sheegaan dadka halkaa ku jira waa 190 hadday ii sheegaan ina cigaar oo aynu ognay wixii lagu haystay mooyaane qof reer waqooyi oo siyaasad u xidhnaa nimankii meesha la qabsaday ee 1982 la xidhxidhay mooyaane ee ayagu iska hor yimaadeen mooyaane qof u xidhnaa siyaasad haddii lay sheego 1981 markaynu jabhada ku dhawaaqnay sharad baan bixinayaa siyaasad u xidhnaa abolitas baan ka bixinaya taa anaa ku qirayaba oo ina xigaal la iyagaa xidhay sow garanays iyagaa xidhay siyaad muu haysteen kuwan dambena edituyada aad sheegayso inqilaabiyay ku wadeen marka wax allaale wax layroge iminka waxaan kuu sheegayaa aan tusaale kuu siinaya xuduud baa la soo xidhayaaba layro karshaalaa la isku qaada waxa laala wax xuduud oo la xidhaa ma jiraan dad baa lagu leeyay shacab maata tukarag baa la isku qaaday ile waxaa la isku qaaday iminka yacni wax allaale wax loo socdo iyo dal loo socdo iyo xuduud loo socdaa ma jirto waxaa la doonayaa in afar xaaraana ay meesha ku qabsadaan dadkana qabyaalad iyo qurun maskaxdooda ku huuriyaan oo dabeeto wax muraadka ay doonayaan ka qunsadaan ee laysu bareeraya markaysa ee bari iyo galbeed imika laysku dhufanayo madaxweynihii dhammaa ee loo doortay waddanka ayaa intuu meeshii samaysay Somaliland intuuse soo taagay ayuu yidhi jaamacadaha reer boorama iyagaa dhistay caafimaadadooda iyagaa dhistay wax dowlada wax u qabatay ma jiro intuuse soo dhex taagay buu yidhi barigu waa shaahidiin burcu tagayaayo farmaajo ka caayaya marka waxa noocaasi dowladna noqon maayaan waxna lagu wada yeelan maayo sidaasaa loola dagaalamayaa shacabkayaga waxaan u sheegaynaa inay qabyaaladda iska daayaan oo ay ashahaataan oo intii meel wada degtaan walaalowdo waa si wanaagsan waxaanu ugu daraynaa dadka in baa laga hayay inan hooyadeed ay xumaynayso sidaan u galaa haddii madaxu ku xanuuno jirka inta kale ma shaqayso marka meeshii gurigii madaxtooyadu qabyaaladii lagu qaybinayo laga dhalinayo ee lagu abuurayo ee lagu qaybinayo ee lagu qalayo ee maxay haytay eexdi ka bilaabantay shacab wax allaaliya wax eedaha ilayin ma jirto madaxii hagayay ayaa qabyaaladii iyo eexdii iyo xaqdaradii iyo boobkii iyo dhacii iyo xaraashkii iyo beentii iyo tuugadii iyo khiyaamadii iyo diin la'aantii iyo dadnimo xumadii iyo damiir la'aantii intiiba iyagaa macalimiin uga ahe maxaad shicibka ama caruurta yaryar kii leedarka u ahaa markuu intaa aynayo ee maalin walba isla soo hortaagayo ee daaradii agoonta qaadanayo maxaad askariga moodi maxaad wasiirka odhan maxaad caruurta iskuullada ka baxday odhan maxaad edab iyo aad edab darro u sheegi maxaad wax xadina u sheegi qabyaalad maxaad u sheegi marka kii hogaaminayay ee ay yidhaahdeen waanu dooranay ee mas-uuliyadda u hayay kii ugu sarreeyey iyo kuwii ugu sarreeyey markay waxa samaynayaan ee agoontii dhacayaan ee daaradii xoog kaga qaadayaan ee kii hadla xidhayaan waxaan maqlay jiray waxaa laynagu odhan jiray 1980-yadii
والله يا حرحرة أبان ما قلت شروها ضاي إنه هذا لو سياسة كهذا لو والله يا حرحرة وحاسين وكك عد والله يا نجحرة أي زياد بره هل إنن بو حرة إنن تانا قلدي أوفو معلومات بهيدا يا وقت صح مركي دمر ولا سيد أي واحد جبره هو الحرة إنن تاسة سياسة لو حرة الدولة دي ما أنت بقول يشان يستقاشر هبلوات بحرن دمر بقى كل حرن أما إنترنت بيحكوا قرطيمة الدولة ده كهذا الشيء وحكشة تخلط ما يشيك تي أما الدولة جدا عيب الشيء قط تي أو أي ميري ده كهذا الشيء بقول يشان يستقاش ما حيران. وهو أيام ترن إيران. بروح إنه هذا كل شيء. يلا قراعي. بس هذا واحد كل شيء واحد نقوله هاي يعني نقولك هنا يكو ما أنت هايستا أفكار اللي نبي حرص سياسة اللي يرد يدينا إنه كهذا الله ما أنت أنا إسكت ده مد هذا الله مد إنترنت وحكوا قري. أيال حرائية فيسبوك إنان إيا أوضي إيا حبر إيا وداد مكالا لي عاقل سلطان احترم مجره وحبا مجران أيال تشيلك كتره وليبا وحكدر أناقو يرير بانو أسكر شيدني أناقو شانيمو وانو الدخاري لبا أسكري بانو الدخاري وحمر وانا لسوق أبتاي تشيلك بانا كاني عبد عسيس صبحي السلاة دي بالي محكمة دا اللي دنجين أيام أبشر صار أحمد مقلي واني إنا عمر عرب إنا عمر برترني اللي ورنشري يوحنا هنا إنا محمد حوالا مدر محمد حوالا مدر مدر ولا عبد الرشيد عيال مدر حياد بانو هين ويا بين وعيال كم رحنا معه كل دعي محكمة السوي حبا اللي سكين شري ولي ودر بالوسي جرين شري هدار دير ولا سك شني ولا وسي حير شري والدولة دي لو ديكتاتور كهيد لا ما إن شاء الله ما هي سن شري قف كهدان سياسة دواي سنين وين تنادي كل حدا يهين شيء على شاي كورن ولا جا حارج شري شيء الكورن ده فضة يندر كله جا بدل شري عن تنا ولا سين شري ما توي كور من شيء على شاي كورن دتك بل ما حي نو شيءي ما حي دتك هو شيء وينو ابن هيو كده ركسنا شعب كان وحي وباهي هي ايه مركو مرك واحد تري نكي مسؤول كهوا سلاسة مركو نكي مسؤول كهوا سلاسة كون نقره إنا بسكت دولة صومها. لابد كده بين إنسان وإنسان واركضت كرا عن كل بلد وداعي يا فكرة دهان. ميلا بدم بين واحد بدم بين أيينو أيينو كوضع صعنا رنتي. صح. تاريخهان كل يعني هيستوري يبان هاي. صح. واحد بدم بان أيان أركي يا أوجا هاي واحد واحد كده بين أنا الله قرر لكن على مدد قرنا إنسان هل كي ما أنت مرة إيشو؟ صح. halkay si soo taagtay cid maanta hoggaaminaysa aqaliga iyo sida uu hoggaaminaysa iyo sida ummadii u kala tagtay xaq darada waxaan maqlay wada la furayo waligaa markii uu horeeyay wada reer la dhex marinayo hal jirib kaliyeed wadadii ummadu lahayd la leeyay dalka la reer baa dhexdi sala marinaya ay ku dego waxa ka dambeeyo waynu garanaynaa cid waliba way taqaanaa cadaalad darro iyo arjuuq dheh iyo eex saddexdaas haday yimaadaan waxa ku xiga waa la yaqaanaa adduunkuna wuu yaqaanaa cidna caad kama saara waxna isma hortaagi karaan oo waynu ogni waxa ku xiga waynu garanaynaa saddexdaas meel ay ka dhacday waxa ku xiga waad garanaysaa nin waliba uu garanayo wax la joojin karayna maaha ilaa saddexdaa la bedelo cid bedelayso aqligeedii leena maahayna maanta marka waxaan idin leeyahay waa dadkoo waynu arkaynaa way dhacaysaa waayo taariikhda ayna farto aqliga ayna faro bil aadanimada ayna fartay aan aqoonta ayna faraysa saddexdaasi meel ay ka jiraan nabadgelyo ma jirto ninowna ku seexanin waxna lagama qaban karo saddexdaasi hadday ummad ku habsato waxa ku xiga waynu garanaynaa waa nabadgelyo darro wax joojin karaya cid lagala hadlayaana ma jirto anaa taa kule ya soodiga markay ciidamadu goosanayaan mar walba dacadaalada ka cararaya waxaan ogahay weynaga soo socda ugu yaraan 500 askari inay goosanayso waxa dhacayna waynu garanaynaa laakiin dadku waxaan kula talinaynaa kuwan meesha isna waxaan kula talinaynaa nahay laakiin taladeena labaad ma maqlayaan oo nin meel ka caday meel ka madow haddii qofku u meelaha gaaro xaq darada iyo dad waan weyn ilaa la gowraco inis marka
وين عركنا لكن تدكوا عن كرة طلينا وراء كلا تجينا إذا كي الله يدن حول يسينن عدو كلي عليهن ورم دوبة دبا تنا يسكت عليا ويجا كلي ما أنت وما دري كسر فايف سو سو أما سومالي وين أغني سومالي لأن أي أودا ما تي أقوس وحلا إذا دارا كرين خيالا وجود واع قوسي ما تويس صاحي داي إياك صحيح بيكوس وعكون صحيح فدرال وعكدورتين إن محيط حق القلن كقطان توريال ديدي ما أنت سأقول دويد ما أنت خرجت سومالي لان يا أقوس وودن تي وعلنا والحقين إيه إذا واي سوماليت سي أن أدوه هشان هرمر وما هشان أدوية الله يدين كيره الدولة دا لا قوسي يدين كيره وداب كينا يا بارول كينا يا الله يدين سوصارو ودل عدالة وحيدين كو قايبين يا أدورتان ما أنت وحيدين كو دودي إذن كو إسراعة أو دماتين إسكو دمباتهين أفرتا توكا سورتيستا إسكا تورا إسو يمادا وح ودا قايب سادة عدالة دا شانتو قبل حق كو قايب سادة ما أنت حق ما يالا يا عدالة دي بقول كيس تغاشر هدان كو قود هذا شقالة دولة دا إيا باور كالدولة دوا بيشيري قبيلي مياد إلا يابستا وحبا ما إلا يسوغارين ما إنو إروغوي إنو حامقارينو warbataasa lagu wada joogaya ay maaya lagu wada dalka dhan wixii soo galaya cashuurta laga soo qaado xeeri gaabo iyo ta laga qaado tog dheer iyo ta laga qaado bahashii laga soo qaado sayda gabeel iyo hargeysa inta u dhaxaysa lagu dhisaaye warbataasa in yeelayna dee ay mataasa soconaysa ay waxa kale lagu wada wax shaqeynaya ma wax leenahay war ku xuquubada galayo ee dadka waxooda loo lagu siirayo sidbursiyowna aakhirana waa gubantii dibkara waa gubantii ومدي وحي وضلي هذا بس تبرش اللي يدكوا سيريا وأنا كوج بنيسان وين أجنحي عقوبة ده دونه ويد كل عيسى هو إذا كلفت جن كوب بلعبة أو قبطة أو صو قبطة هذا إنه دونه وين حرينا هذا إنه دونه وسيديننا ومدني هاي سوتي هذا إنه كلات علينا ما أنت يقول ده وده لكن واحد أجنحي بيش عبر الهدي اللي جاره هذا الميالو وواني نما طالو وده هذا الميالو wax kale oo aanu niraahno dardaaran inama jiro iyo aanu dadka ku wacyi gelinaa ma taalo laakiin wax leh waar umada ay ka kaca idinkoo isku dhan waa hadda nolol dooraysaan waa hadda doonaysaan maamul inaan noqotaan iyo wax wada yeelataan waxaanu leenahay waar umada waxaan ku soo gabagabeynaya maanta idinku dhowdahay wax idin horeyo kale ma jiro hadday dhaaftoona nin waliba tuuladiisa yar buu tagi doonaa nin waliba wuxuu ku noqonayaa gurigii aabihii سلاسة لغوة يحيطها مامول قبلات بيدان هيلين قبل ولي التولو ولي بيضا سعونا سيحالك وشده اي قبان دون طيطة صن اذي كقالا قيب قادنا يعاوه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله آدي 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 آد بضو ما صنطي والفكرة لها اللي بيهن يهي وحقي بابو شاكتي ومدى ولا لا آي لفيد مينا يابو شاكتي والله مقلسان سود اي سؤالها وحي عقلقة كريم كاسلا نكاهيو سلطان سؤال بان قبا دقمد عصوب ونك اللي قال محمد كاهر غيرك عيسى موسى وسبي صاد واركته وافدمه وافدمه اللي اون ديس كله فشدي وافدمه وافدمه